dagaalamayaasha al-shabaab ayaa aroornimadii hore ee saaka waxay weerar ku bilowday qaraxyo ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda federaalk ah ee soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka galcad ee gobolka galgaduud waxaana lasoo warinayaa in weerarkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay goobjoogayaal ku sugan deegaanka galcad ayaa warbaahinta u sheegay in al-shabaab ay saldhigga la beegsadeen laba, laba gaari oo ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa kadibna halkaasi uu ka, -ka bilowday dagaal toos ah oo dhexmaray ciidamada dowladda federaalk ah ee soomaaliya iyo kuwa al-shabaab ee deegaanka soo weeraray

dhinaca kalena dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada dowladdu weerarkaasi ay ku dileen inka badan boqol dagaalame oo ka tirsanaa al-shabaab war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa lagu sheegay in dagaal culus oo ka dhacay degmada galcad lagu jabiyey al-shabaab islamarkaana meydadkoodu ay daadsan yihiin goobta dagaalka sidoo kalena laga gubay gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa shan gaari uuna ku jiro mid ka mid ah gawaarida gaashaaman oo al-shabaab xilli hore ay ku qabsadeen dagaal ay la galeen ciidamada dowladda soomaaliya war-saxaafadeedka dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada xooga ay dagaalka uga dhinteen todobo askari oo uu ku jiro sargaal ka tirsanaa guutada danab sidoo kalena waxaa lagu xaqiijiyey war-saxaafadeedka in goobta hadda si buuxdo ay gacanta ugu hayaan ciidamada xooga dalka soomaaliya dowladda soomaaliya waxay sheegtay inay ka go-an tahay in dalka ee ka xoreysa al-shabaab waxaana xusid mudan in howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanku ay kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolada mudug galgaduud hiiraan iyo shabeellada dhexe maxamed cabdulaahi baxnaaniyo c b a muqdisho